maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Caynaba tartanka quraanka kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan oo lagu qabtay masaajidka Imaam Shafiici ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ardayda wax ka barata madrasadaha Imaam Shafiici. Waxaana gunaanadkii tartankan ka soo qayb galay sidoo wasaaradda diinta iyo awqaafta qaar ka mid ah culimada diinta gobolka Saraali iyo waliba waalidiinta dhalay ardayda ka qayb qaadanaysay tartanka quraanka kariimka oo bil kasta oo Ramadaan lagu qabtay gudaha magaalada Caynaba. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta madrasadaha Imaam Shafiici oo ka waramay tartankan iyo marxaladihii kala duwan ee uu soo maray. Siday sheegeen culimadu, dhankan galabta waxaa la isugu yimid in waxa weeyaan raggii ku tartamay qur-aanka ardaydii in walba natiijadiisi loo yeeliyo ilaahay baa Allah subxaana watacaala ila ku karaamiya kitaabka qur-aanka barashadiisa iyo waxa weeyaan isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraal qaar ka mid ah culimada diinta gobolka oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday fadliga uu leeyahay in lagu tartamo qur-aanka kariimka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxayna ardayda kala duwan ee ka qayb qaadanaysay tartanka qur-aanka kariimka kuwa dardaarmeen inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan, iyagoo tilmaamay in wax lagu tartamo ugu qaansan yahay kitaabka Alle. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa laguna dadaalo oo marka arday mutacaliintiisi ay ugu horreysa qur-aanka kariimka haduu ardaydu qur-aanka farto oo wadafidiyo oo lagu ilaaliyo tacliinta kalena way sila fududaanaysaa waacaya xamar abto waxa lagu dadaalo oo dadka waaweyn baa u baahana dadka waaweyn waxaa qabtaan kitaabka ilaahay ha ku dadaalaan dadka waaweyn maanta wax kale caaraama adyaala ka dhigo aad arkaysaa iyagoo lama baranayna haddii aan la ka dhigo luqado iyo maxaan kuu sheegaa kombyuutaro iyo maxaan kuu sheegaa waxyaabo aan meel kaxaynayaan la garanayn laakiin wixii aakhiradooda iyo adduunkoodaga anfacayay waxaa muuqda dadku inay ka sii jeedaan maanta waxaa arnay halkan farxad weyniyaan anoo kasoo qaybgalay tartanka qur-aanka lagu tartamayo kalaamka ilaahay tartan ay kuwa qur-aanka dhameeyey iyo kuwa aan weli dhammaanba hambal yahay aan leeahay gobolkan iyo degmadanba waxay leeyihin mucaamalo fara badan oo aan laga qaban tartan karo kale ama xafladaha kale sidaan ula diyaarin iyagana waxaan leeahay laga bilaabo sanadkan hadda lagu jiro wixii ka dambeeya hala diyaariyo tartan karo kale oo la isugu imanayo dhammaan malcaamadaha ama madrasadaha kuwa sidoo kale qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madrasadaha Imaam Shafiici ayaa halkaasi ku soo bandhigay culimta ay ka barteen madrasadahaasi gabadhina usuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa abaalmarinay ugu qaarisan yahay kitaabka qur-aanka kariimka ay guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay intii uu tartankani socday salabaan cilmi saciid salabaan kiiko telefishinka caalamiga kalsan caynaba